تيفيغا عودكا باريغا أفريكا وحالو كا عودسانينا ملاح ويني ألو بريها وحمال عودسان كلي رقي عودساني ما هيني وزيركا ورفافينتا سليمان علي كورنان وحالو لين هاي إيا ملاح وينها با فراكا قادا وادت كيني هاي لو شقيين هل كودي كسعليا وحان كا عمبارينا يا حرقة تيفيغا سي بي اي ايان لي مرور با شرعيغا هلا دوروها لسيدا يو liisankii iyo cashuurtiisii iyo intaasoo muwaadiniin aba shaqo u aha in maalmo walba meherad shir Soomaaliland leeyahay iyo xaaladada ay ku jirro in dam laga siiyo baqtiya waa haaran xaq baan u leeyahay in shaqeystaan TV-ga faraaka qaadaan leeyahay wax kale ku bixin loo sharci kuma tuban gafna mu gelle waxa lagu haysta maxamed Cabdiraxmaan ba isku deegaantii oo rasaal isku tiil war xurriyadda iyo waa kala gaar ilaahay baa umada deegaan ka soo kala jeediya marka kun kula deegaanad ba ku dhaliila TV-gaasi TV-ga ugu wararka u fanaa wararka xaqiiqada haayeen buu haayay waxaan ku leeyahay madaxweyne in Cali Cross baad xugu yara sheegto kor xugu sheego TV-ga inaga sii daadi imaani walba TV albaabada loo laabo horta waa halis wey TV-yadu warkun bay keenay ay sii daayaan qolada mucaaradka bay dhaliilayaan maxaafidkay dhaliilayaan wax weeyaan TV aan dhahdan u jeedo laga lahayn wax weyn waligaa TV gu nooc soo ha maaridii maxafid baa u dhaliilaya cidii structure ka baydhan ba sharciga ka baydhan wax weyn uu dhaliilaya waa laga hadlayo waa laga dhaliilaya waxaan leeyahay Saleeban Cali Koore war TV ga meel bad kaga dhacday aad albaabada u laabtay adigoo wasiirki warfaafinta ah waxaan ku sheegaynaa Saleeban Cali Koore TV ga inaad sii deyso oo xurriyadiisu u soo celiso ayaanu aad iyo aad kaga codsanayna oo aan TV-yada wax weyn saxaafadda xurta ah aan laga qaadin xurnimada aan laga qaadin saxaafaddu waa xur caalamka wax weyn sharci bay leedahay meel walba waa lagaga hadlaa wax weyn TV-ga saxaafadda xurta ku jira u soo celi sharcigiisii ayaanu ku leenahay waddanka kaga hawlgelayay aad iyo aad baan wax weyn kula hadlayna TV-ga u soo celi baan ku leenahay xurnimadiisii marka hore waxaan doonayaa inaan TV-ga la xidhay aan wax laa wax u geystay jirin ee la mid ah dadkii la duubayay dejeelka lagu wadeeyo war TV-yada hadda la xidhayo xurriyadda saxaafadda la diido waxay noo shaqeynayaan ma jiraan waxaan leeyahay TV-ga hal loo soo celiyo xurriyadiisii wax laa wax lagu leeyahay dhibaatada inay sidee inay yaro xafiis fadhiyaan iska yimaadoonaya xidha markaas la xidhayaa moogti bismillaahir rahmaanir rahiim shirkan jiraayda maanta waxaan marka ugu horeysa doonaya halkan inaan ka cambaareeyo telefishinka CBA xarigii uu geystay wasiir Koore maalin horena waan ka hadlay waxaan leeyahay dee wasiir TV-ga naga sii daa rag saaxiiba baynu hayno berigii 2005-tii ee golaha baarlamaanka waatay inuu iska wada sharxo dee rag saaxiiba baynu marka waxa weeyaan haddii aad arin xarigan aad ku xidhay in cara ay ka keentay warbixinaha wuxuu ka diyaariyay TV ama uu ka sheegay dacaladii ka soo noqoyin billaahi aleegi naga sida TV-ga ninka arsilay la xidhista loo xidhay CV-ga Bariga Afrika waayo dadku shaqeyn jiray si wacan buu shaqeyn jiray dadka iyo dalka intaas soo shaqaalaha baa ka shaqeyn jirtay intii maanta waa bil camal wax dambi oo dalka ka galay ma yaalin waxa uu leeyahay TV-ga ina faraha laga qaaday qurux badan